wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Dr. Saad Cali Shiree ayaa xadhigga ka jiray dhismayaal cusub oo loo hirgeliyay wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland. Dhismayaashan ayaa ka koobnaa afar qaybood oo kala dhismaha xarunta guud ee waaxaha dakhliga, xarunta kaydka xogaha ee wasaaradda horumarinta maaliyadda ee loo yaqaano DRC, dhismaha dabaq sare oo lagu kordhiyay xafiiska xisaabaadka guud, bakhaarka dokumentariyada waaxaha kastamada. Munaasabadda xadhigga jirka waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliland iyo mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabaddaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland Maxamed Cabdi Gurxan oo ka warbixiyay dhismayaashan. Waxaan u joognaa inaynu xadhigga ka jarno afar dhisme oo ka kooban dhismaha guud ee waaxaha dakhliyada oo kan aynu joogna ah, iyo dhismaha dabaqa sare ee xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda oo lagu soo kordhiyey, iyo dhismaha ilaalinta badqabka xogta maamulka maaliyadda ee DRC, iyo dhismaha kaydka bakhaarka kastamka Hargeysa. Afartaa dhisme ayaynu maanta u joognaa in aynu xadhigga ka jarno. Sida hore loo sheegay, ujeedooyinka ay wasaaraddu ka leedahay dhismayaashaasi waxay tahay in ay fududeyso amba ay sii horumariso adeeg bixintii maaliyadeed amba dakhli ee ay dalka wakiilka uga ahay. Runtii aad iyo aad baan maanta uga faraxsanahay in dhismaha qurux badan naloo furo, isla markaana ay arkaan cashuur bixiyaashu inay yihiin wax ka mid a cashuurtoodii oo lagu soo celiyey oo ah dhismaha quruxda badan in loogu shaqaynayo marka loo eego sidii hore loo shaqaynayay. Markaa runtii waxay faa'iido weyn u tahay wasaaradda maaliyadda iyo qarankaba guud ahaan. Annagoo uga mahadnaqayna wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda. Dhinaca kale, waxaa iyaguna xafladdaasi ka hadlay wasiirada wasaaradda horumarinta ganacsiga dalxiiska isgaarsiinta, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha maaliyadda iyo howlaha guuda. Tahay inaan kasoo qayb galo munaasabadan aynu maanta ugu onkalayno mashaariicdii waaweyn ee lagu soo kordhiyey waxaa kala duwan iyo wasaaradda horumarinta maaliyadda, taasi oo laga fuliyey miisaaniyaddii qaranka oo muwaadinku cashuurtii u bixiyey. Wasaaradda maaliyadda waa ku hambalyeynayaa horumarka muuqda ilxaadka ee sida xawliga u socda ay muddooyinkii u dambeysay ay ka kusoo kordhinaysay xarumaha kala duwan ee gobollada iyo degmooyinka dalka. Xadhigga laga jarayo xaruntaa kaydka casriga DRC ama data recovery site oo ah in centerkii hore markii hore ku shaqeynayay dhammaan sistemyada wasaaraddu in loo sameeyo mid labaad hadday wax dhacaan markiiba ay u wareegto hawshu, runaantii shaqaad aad u weyna wasiirka iyo dhammaan madaxda iyo shaqaalaweynaha wasaaraddana aad iyo aad aan ugu maaragtay hambalyeyn inay sameeyeen. Anaguna waxaa noo qorshaysay inaan sameyno mid qaran oo dhammaan hay-adaha dowladda oo dhan ay xogtooda dhigtaan. Midi waa meeshii dadku fadhiisanayay, midna waxa weeyaan kaydintii macluumaadka, labadu waa muhiim. Dadku shaqo fiican wuxuu dhaliyaa marka iyaga nafaatu qalbigoogu ou motivated yah. Marka geec ilaa ay fadhiyaan waxaad ka fishahay wax yar weyn, laakiinse markaad moogta kuraas qurux badan iyo xafiisyo qurux badan aad fadhiisiiso qalbigoogaa diyaariya shaqada. Iyo wasiirkii oo warkacayo oo muujiyey inay waxqabad ballaaran kusoo kordhiyaan wasaaradda, nidaamka iyo qaabka loo shaqaynayana ay casriyeeyeen, ganacsatadana ay uga murag furayso adeega loo qabta in la casriyeeyey oo aad iyo aad loo fududeeyey, aad iyo aad baan runtii ugu mahadcelinayaa. Waxaasoo dhannaa iyo waxaasoo dhismee soo kordhayna waxay markhaati ka yihiin cashuurtaanu bixinno iyo dakhliga annagana laga soo xareeyo. Wasaaraddu markaa hanaba ugu yar gacan kulaatay, haddana dee waa taa muujisay wixii ay naga qaadaysay. Dhankoodayguna halkaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Roodo Cilmi Jaamac iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda Dr. Saad Cali Shire. Xafiiskii quruxdiisu xuma tarmiso haddii shaqaalaha ka shaqeeyaan si fican u shaqeynaynin. Ummaddaynu shaqeynaa, cashuur bixiyaan baynu shaqeynaa. Marka ugu horreysa cashuur bixiyaashaynu u mahad celinaynaa sida hufan ee wanaagsan cashuurta bixiya. Inshaallah waxaan rajaynaynaa inay bataan dadka cashuurta bixiya marka arkaan cashuurtooda wax lagu qabto,
شغال بسيف عن وجه ذيكان لو قابله وح سان شيء نظام كله نظامي حفيز كان شغالوا كشقيان وأن نظام كله بقى أصله فكر كيس إنه بيا يصيركو إنه هتمال أبنا أو شغاله ساكيان سيف عن وجه شقيان يان حكتي ودرسنيان قفك بهذا قبانات سي ونعسل لو جوا ذيكيو ugu dambeyn wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay faa'iidada dhismayaashani u leeyihiin ilaalinta xogaha dawladda ee dhanka maaliyadda sida horumar looga dhawaajay maanta waxaynu isugu nimay halkan furitaanka ambada furka dhismayaal afar ah oo kamid ka wayaash dhismaha ugu weyn waa kan aad joogno waa kan xarunta وكوبية عشورها برجة يعشورها كسمك. سهر الله شيء جديد وحوي. إن لو أذيعه وي ما دقوب كلية وحوك بعين وزارة. حكى لك كتيرة وأن المانت دافرينا وحرونتا ديتا سنتر كامب إلكترونيكس. ما دام يمكن كجور إنه هبكي ورقدة هي قلنكا. وينو قولي نحبكي إلكترونيكا وحنو بحنين نحو بينو إن خطرها كاي من كراع إنو كهور تقنو وينو يلانو ميل أي حبتو ينو تالي نو غورتو وحيطا دي ميل كلا وحكا دعان آني وحبين نقلو مين مكا كاسنو وقضب كا وحوي واسمها لباد نسمها سدحان نوحوي وحارون تاكيد كا دوكومنتسك هو كاستم كوكي ليا ما تونتك وحوي وا دوكومنتس كورن أنا دوينا وربنا إنه هب دين وانجلنا بريجستريشن إلكترونيك أو سامي إنه سيفايل والبا لوجو هلا سيفود لوجو هلا نكمل لو بعضهم فايل شو كي دوجو بي جبو بي نشر إنه يقول يهنا عينو كسر أركايف مكا وا أركايف ويه ما هبخر ستور ما هرندي and اسمع كنا وحوي وكالو فردي واحد حساباتك وسوينا فهمتي يا دي هذا مهمة إن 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 لا دسا دسمة وحكة سيادة إن ضيعتيرو إن هو الدسمة لكن واحد نوبه هن سيدا وقروح ذي بدن يهين إنه كوه هينو كاسيوح بهين قرش بهين الله قط لقرا هذه شر واحد دوين ولي مدة يعمان لكن وحى دولة وعلى ذا ويد يعمان ويا وحى مغن درين الله هن شامغن وين وحده عيد لها تسيلو ضيعتها حمزه حيد وركلان تفكو سومالي جي سي بي اي تي في